magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa uu kulan ku dhaxmay gudiga sicir bararka xukuumadda Soomaaliland u saartay iyo waliba shirkadda isgaarsiinta Telsom iyagoo isla lafaguray arrimo dhowr ah oo ku saabsan sida wax looga qaban lahaa arrimaha keenay sicir bararka iyo waliba sidii loo yareyn lahaa qiimaha maciishada oo sare u sii socday maalmihii u dambeeyay. Wariyaha Khadar Kaafi Muuse ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa. kulanka laba geesoodka ee gudaha qasriga madaxtooyada ku dhexmaray guddida ka tala bixinta sicir bararka heer qaran ee u dhowaan magacaabay madaxweyne Zelayo iyo saraakiisha sarsare ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom Group. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa diiradda lagu saaray laguna gorfeeyey waqtiga ugu habboon ee shirkadda Telesom ugu diyaar garoobi karto go'aankii ay dhowaan ka soo saartay xukuumadda Soomaaliland adeegga dadka ee iskugu diro lacagaha. markii uu kulankani soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeeddada kulankani iyo wixii laga wada hadlay wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha shirkadda Telesom Group Cabdikariin Maxamediid. waxaan isku raacnay laba qodob. kow, in go'aamadii xukuumadda la meel mariyo oo la fuliyo, shirkadda Telesomna ogolaatay in go'aankaa la fuliyo. laba, waxaanu garwaaqsanay in shirkadda Telesom adeegga SAAT muxuu ahaayey cabatinkoodii ahaa in waqtigii 8:40 saacadood aanu u qabanay uu farsame ahaan ku yari inay sistemka bedelaan. waxaanu markaa isla qaadanay in la qabto aanu farsamo guddi farsamo qabanno oo nagala talisa annaga xukuumad ahaan waqtigaa la jaangoynayo in sistemka laga saaro muxuu ahaayey wixii boqolka ka yar, iyaguna proposal ayay maantaba dee noo akhriyeen, way noo keeni doonaan. annaguna khubaro madax bannaan baanu xukuumad ahaan la tashanaynaa sida softwareka iyo sistemka waqtiga laga saari karayo. waxaanu caawa halkan ku caddaynaynaa in muxuu ahaayey shirkadda Telesomna ay naga aqbashay inay go'aamadii meel mariso. waxaanu kaloo halka ku caddaynaynaa inaanu annaguna ka garwaaqsanay in waqtigu ku yar yahay, waqtiga dambena aanu isla meel dhigi doono markaanu khubaradaa kaashanno. dhinaca kale waxaa halka aanu ka caddaynaynaa shirkadda Dahabshiil Group inay warqad noo soo qortay rasmiya oo ay iyaguna go'aamada ku aqbalayaan. haddii ay baydmayo dhammaantoodba waa u mahadnaqaynaa shacbiga Soomaaliland. waxaanu u caddaynaynaa ujeeddada waxaan looga gol leeyahay inay tahay in lacagteen aynu qiimo u yeelo, lacagteen inay shaqayso. muwaadiniinta waxaanu ku dhiirinaynaa lacagtooda isticmaalaan adeegga SAAT iyo dahab. dowladdu ma xigin, waa caddaynaynaa arrintaa iyada. farwaaweyn baanu ugu dhigaynaa shirkadahaas muxuu ahaa Telesom iyo Dahabshiil. adeegyadaalhi waa shirkadihii ugu waaweynaa waddankan. mas-uuliyad baa xukuumad ahaan naga saaran ilaalintooda. adeegyada SAATka iyo dahabka lama xirin wixii $100 ka weyn, sidoodiiba u shaqaynaya. wax loogu iibsan karaa, wax loogu kaydsan karaa. waxay ahayd lacagta intaa ka yar in laga saaro sistemka. ujeeddaduna waxay ahayd lacagtaasi waxaa halkeedii gelaya shilinka Soomaaliland, baska in lagu raaco, muxuu ahaaye hudheelka wax lagaga cuno, shaaha lagu cabo, kabaha lagu baalashaysto. nuxurka ugu weyn waxay ahayd in lacagta Soomaaliland ay hesho fakaag ay ku socoto. laxajacladii unbaa isu kaaya keentay oo iyana maslaxaddii shirkadii difaacayeen, anaguna maslaxaddii qaranka iyana difaacay. waxaanu isla qaadanay in shirkad ahaan aanu soo dhoweynayno oo noo hoggaansannahay go'aanka uu madaxweynuhu guddoomiyey, golaha wasiiraduna ay soo saareen. arrintu arrin farsamo ayay u baahatay. waxaa kale aan isla qaadanay in muddo technical ahaan la isla eego. waxaan halkan macaamiishayada uga sheegayaa una uga gudbinayaa in adeeggii wax isbeddeli aanu jirin. waxa kale oo aan u sheegaynaa in insha allah farsamo ahaan arrintaasi aanu ka shaqayn doonno iyada oo guddidaas farsamo ahaan ee xukuumadda soo magacaabayso aanu wada shaqayn dowla yeelan doonno. waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa guddida iyo xukuumadda uu horseedka u yahay
madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siidaan oo raantii toddobaadkan ayay ahayd markii xukuumadda Soomaaliland ay go'aamo adag dul dhigtay shirkadaha isgaarsiinta dalka siiba adeegyada lacagaha ee lagu kala xawisho telefoonada ee saad iyo idahab khadar kaafi kalsan TV Hargeysa.